كدوا صدح يتوان مهرودة ياكو قبت السوق الجناسي جم مقالة جدارة ياكو يا لم مقالة بربرة كدي مركو دبحو جن قبس وحنو ضب كاسي وصوابي خسارة بلارن ومالي ديد وحنا جبي أهم بشوف بري أنتي دي لحت على جوابها سي قار كم إذا تدك لها جوابها الجناسي جم قبت ياكو ورد بحيي خسارة السوق جاري وحنا حكومة دا يا مامل كدي مدة بربرة يكدر بدين إن جعان لقسي يوصي لا عاون لها وحي جوا حن كلها مهرة خالي يدكان intii weey geegubad qasaaraad waxaan baan soo gaaray dadkiina naga ma baqtina laba saacadood dana lagu daawaray inta ka dhaxay ma naga wax qaban karnaa waxaan qaban karnaa haasi waxaan qarxiyay dadkii qofteedu ma qala baxnaa waxa la waxaan qala baxnaa ma jirto waxaan u codsanaynaa in wixii meesha gubay nala soo baaro nolola eego dadku wax noo qabtaan ilaa meherada naga gubta qasaara naga baxay meesha maaha meherad baan haystay walaal saaka markaan imi meheradaydi salaxday waxaan arkay dad kacay dabkii markuu kacay walaal waxba maanan kala bixinaa ugu intaan dabkii ku maqnaa aan dadkayga iyo dabkayga meheradaydii soo gaadhay waxaan kala baxaynaa waxay helay xabad kursi oo cad dukaankayga meheradaydii kabarkayga sidiiba ku shufeeleen shay aan kala baxay xabad kursi oo caagaba jirtay walaal walaal waxaan codsaday maamulka waxa qaban karaan maamulka degmada waxa qaban karaan inoo qabtaan waayo hantidayad iyo dhanba naga gubatay ma qiyaasi karno maanta maamulka ma qaban karo wax naga gubtay marka wixina la qaban karo wana la qabtaa ayay go'o mana abdullahi cali waxaan ahay gumukilayaasha meesha dabku ka gacay ee gubatay waxaana kamid ahay meheradlayaasha meesha ka dhisan waxa uu dabkaasi ka kacay goob meheradeed oo nagu dhawo oo goomaysta taayira aanu ka kacay dabku kadib taayirada dabka kacay aragtida ugu horeysaan arkay aniga aan arkay markii aan arkay waan qayliyay inamada ayaan ku qayliyay darawli ayaa xeey toray ku yacday dadkii waxa naga tambatay oo naga weynaaday ololkii dabka iyo dabaysha naga tambatay saacad markuu dabku baxayay ayaa way dowladda hoose masbaayn oo tirsadir waxaan ka sanayaa mulkiilaha in maxay tahay meesha warta mulkiilaha ugu weyn farabadiin dhulka waxa ay tahay ku degan waa ilaa 11 heer oo aan ku koobana daan ka sii badnayn inta gubatay 11 heer oo daan ka sii badnayn nac ka sii isku wada jirtaa walaa u dheelo ilaa ka badhay ilaa dukaamo maxay tahay goobta ay aashaa isbeer malayaal ay isku wada jiraan waxaan ka sanayaa maamulka dowladda hoose sidoo ugu dhaqsaa badan wax kasta oo dhaca marka ay falku sida ugu dhacsa ugu dhaqsa badalay inay dhaqsa ugu baqtiyaan ama inay ugu soo diyaar garowaan sida ay u imanayaan halka hal saacadood markay meesha gooleysa ama ay hal saacadood loo baabaayo ay u imanayaan hadho markay imaadaan ay oranayaan dadka dowladda hoose biyo baa ka go'ay biyo la waayayo maayir ku xigeenka degmada Barbar iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaris lagu sameyn doono qaabka uu ku dhashay dabkaasi qasaaraha geystay waxay sidoo kale sheegay inay ka xukuumadaan ka shaqeynayaan si dadkaasi gacan loo siin lahaa runtii dadkii halkan uu dabku ku qabsaday maalkoodii waxyeelay waan ka tacsiideynaynaa runtiina anaguna dowladda hoose ahaan waan u soo gurmaynaa anaga tiimkii shaqaalaha dowladda hoose iyo debdemiska iyo shicibka magaaladuba runtii qayb weyn bay ka qaateen inuu dabkaas istaago waxaa kaloo anigana halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa haamaha kaydka shidaalka dowladda oo aad iyo aad runtii halkan iyaguna uga soo gurmaday ciidamada bilayska oo taliyood oo gaaminayo waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala dabka dadkii hantigoodii wax ku noqday ilaahay ka caawilo runtii annagu waxaanu fariinteedu tahay maadaama dabayla ay dhacayaan inaynu dabka ka taxatirno waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii isagu wuu faafayaa dabaylahana way faafinayaan waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aan u yarayno marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa anagu dowladda hoose ahaanna insha allahu tacaala wixii maaragtay waajibkayga ah waanu ka qaban doonaa haddii ilaahay ka dhigo waan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha iyo qaybta booliiska iyo dhammaan laamaha dowladda ee halkan ka galay saaka gurmadka ee baqtiinaya dabkaasi xoogga badan leh inkastoo wax fara badan la qabtay oo magaaladii laga badbaadiyey oo intii kale aynu magaalada laga horjoogsaday dabka haddana waxa weyn hanti badan baa halkan saaka ku burburtay oo ku gubatay 13 meheradood oo maqaaxiya leh oo kolaya leh oo banjarlayaal leh oo runtii dad jilicsanay ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay waxaan doonayaa inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Barbara xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen maantana hantidaa badani ku burburtay inay ka taxadiraan oo dadka xataa sigaarka cabaya sigaarkooda ay hubsadaan
inay baqtiyaan waxyaabaha dabka buriya ee dabka keenaya ama dabku ka dhalan karo dhammaan inay ka wada taxadiraan. Maslax Salabaasidde, telefishinka sahan Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.